madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa subaxii hore ee saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating. Kulankan ayaa waxa ay madaxtooyada Jabuuti ku sheegtay inuu ka mid yahay kulanada uu madaxweynaha Jabuuti kala yeelanayo arrinta Soomaalida. Dadka ay khusayso ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta caalamiga ah iyo kuwa gobolkaba. Waxa ay madaxweynaha iyo ergeyga wada yeesheen kulan saacad qaatay, kaasi oo ay kaga wada hadleen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo xasiloonida iyo dib u soo celinta nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. Markii uu kulankani dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamuud Cali Yuusuf oo qayb ka ahaa kulankan ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay maanta kulan la yeeshaan ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating. Wasiirka ayaa ku tilmaamay danjiraha qof karti iyo aqoon u leh arrimaha siyaasadda isla markaana sheegay in muddadii labada sano ahayd ee uu danjiruhu ku hawlanaa arrimaha Soomaaliya uu wax badan ka qabtay. Wasiirka ayaa sheegay in danjiruhu uu madaxweynaha Jabuuti uga mahadceliyey dadaalka uu ugu jiro sidii loo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo lugaheeda ku taagan iyo sida dowladdiisu ay xilka iskaga saarto sidii loo heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo la wareega amniga Soomaaliya.